مانشستر يونايتد في استون فيلا وست هام في ارسنال والله بكلم او ادق قلبت اي والله عيار دون هوريال كبريم ليغا يونايتد هدا تشامبيونز ليغ عرفتي سنه كان ان اتكسو موقتي وان اتقرعدا استون فيلا عاوا ارسنال كان ميلي دونو ام اي ابيا وست هام اي مريسا هوريال بريم ليغ نوار ربا محايل وست هام اي ارسنال كلهم كي سدحات اي سيسن كان اسلح ياري دونان لابا كلهم لصوت رافي وحالا قراعي نادي ارسنال مدنا وحو اها ليغ كاب مدنا بريم ليغ ايو اها شن قول ايا لقد لي ارسنال وح قول انا ما ايسن كتلينين وست هام قلبتنا جمبرد ايا او ديالو ارسنال اي عيارتاس وحا ايكا كينتو لابدا سكول مكو فلنقين كرا فيديو جيغ مصعد لابدا بير شير قرية سيدو كلا لايك تسارا سيدو كلا عركتي دين سليم كأهن كديبتا عدادن فلو كو اهن فلو اصوده عاد بدو ما سنتهين مانشستر يونايتد فيس استون فيلا نادي جيغ مانشستر يونايتد ايا بوخان دونتا استون فيلا عاوان يونايتد waxay u baahan tahay si ay guul u gaarto ee rajo ay ugu yeelato booskeedii Champions League sanadkan haddii san guuleysanina Manchester United aw waxa burburi doona rajadeenii Champions League aan ku raasaleen sanadkan wadadeenii waxay furmi doonta markaan caawa Aston Villa aan gurigeeda ku soo garaacno hadaanan ku soo garaacina بوسك تشامبيونز ليغ انا قال سو غرا عاوا بما شي كراه يونايتد ولا غرا عا هدا عرفتي بوسك تشامبيونز ليغ انا قال سو غرا عويا ما حيالي استون فيلا اد بي او ادكت هي غريغيدا جوقتا توفور اي كوجيرتا تيمم كا ال سو لول لولي لا اي سنه كان توفور كاس ليغا سو ريدي لا اي هي اي كوجيرتا استون فيلا لكن يونايتد way taqaana tiimamka dhaxdhaxaadka ah sida loo garaaco Aston Villa loo celin waayay tiimkii guul darada ku bilaawday United ee ahayd United afartii ciyaar ee ugu dambeeyay Premier League waa ay guuleysatay Hojland ayaa ahaa afartii ciyaar ee ugu dambeeyay xidiga ugu wanaagsan Manchester United afar gool ayuu dhaliyay laba goolna waa caawiyay taas oo ay kamid tahay lix gool inuu ku lug leeyahay afartiisi ciyaar ee ugu dambeeyay Robin van Persie ayaa lagu arkay almiintu ana toobarkii ugu dambeeyay naadiga Manchester United asigoo si qas toobar u siinay xidigaha Manchester ee weerarka ka ciyaara nin weena soo galay meeshaas wacdarada ay soo wadaan weerarada Manchester United indhahaaga leh macalin ha ku ahaado ma ku dhahay Robin ana ninkii Erik ten Hag ahaa ayaa sheegay Aston Villa inay tahay tiim awood badan laakiin aan rajeynayno inaa saddexda dibic aan ka soo qaadano xidigeega dhan waa ay ibad qabaan markii laga reebo Martinez oo iga dhaawacmay ana sideed isbuuc naga maqnaan doono kulli waa ay ibad qabaan Casemiro, Kobbie Mainoo, Bruno, Hojlund, Rashford garanaajo waxaan ku dhahay difaacay gadaalna laba khalqala ii taag laakiin waa ku faana ninkii Mugwai iyo ninkii Faran aha Luke Shaw iyo ninkii kale Dailot onana waa ii taagayahay onana marka sheega qosla iska kay qabanay marka caawa heer United hadaan nahay waa inaan soo guuleysanaa awa saddexda dibac Aston Villa ku xirantahay rajadeena Champions League waa arki doona ciyaartaas ii waxa aan ka keenno Aston Villa waa adag tahay oo gurigeeda joogta Unai Emery waa arki doona sidoo kale Arsenal vs West Ham West Ham gurigeeda lagu ciyaari doona laba kulan oo hore ay isla ciyaareen West Ham iyo Arsenal Premier League waa laga qaatay Arsenal gurigeeda loogu qaatay League Cup-na waa laga reebay shan gool laga dhaliyay Arsenal West Ham sanadkan labada gambar
ee aan u dhigan Arsenal waa noogu toosay galabtana gambara noo yaalo West Ham iyo Arsenal gambara ii yaala aan baan ku sheegay kulankaas laakiin Arsenal oo saddexdi ciyaar ay hadda ugu dambeysa aad daawanay Arsenal la joojin kara ma ahan Arsenal awood badan oo Liverpool ka tilaabsatay tiimumkii kalena hadda Arsenal oo dadka boobaysa imaade marka Arsenal shaas ee West Ham maxaa kala raacan doona galabta West Ham oo gurigeeda lagu ciyaarayna waji male laakiin Arsenal marka xaqiiqda ka hadlo waa tiim awood badan sanadkan Arteta shax cusub oo la imaade ninkii talyaaniga oo shaxdiisan galabta inuu ku soo bilaabo la fila Jorginho ila ugu furmato Jorginho kulankii ugu dambeeyay ee ka badiyeen Liverpool marka West Ham iyo Arsenal galabta aniga waxa isleeyahay kulankaas sadashis gabanka siisana kulankaas ana adinkana soo saadaalay kulankaas cida badin karta Unitedna iyo Aston Villana cida badin karta aad baad u mahadsantihiin video-ga noo share gareeya.